ayga somalilan u qaabilsan wada hadallada dowladda federaalka soomaaliya ednah aadan ismaaciil ayaa sheegtay in ay diyaar u yihiin in ay la midoobaan soomaaliya inteeda kale haddii sida ay hadalka u dhigtay la helo dowlad soomaaliyeed oo waxtar leh oo wax lala qabsan karo adna ayaa nagu soo booqatay xafiiska v o a ee washington waxaana waraysigan la yeeshay zahre ciidla nuur waxay ku tusaysaa in laba dhinac hadalladu loo baahiya inay ka wada yimaadaan somalilan marwa waxay leedahay diyaar baanu nahay waanu soo dhaweyneynaa waanu ku faraxsannahay we welcome gacan saaxiibtimaanu fidanayna waanu soo dhaweyneynaa walaalaha iyaga soomaaliya hadday nabad rabaan sianu nabad u helay iyaguna nabad ugu rabaan inay dalkooda ugu wada hadlaan laba dal oo madax bannaan oo markii horeba saaxiibtinimo iyo walaalnimo isku raaci bay ahaayeen midigka kale ma qabsan dabcan somalilan baaba da weyn somalilan baaba istiqlaalka ka hor qaadatay somalilan baaba gacantii hore ee israaca fidisay maantana somalilan sidiisi leeg bay gacanta heshiis wada hadal isu soo dhowaansho ay gacanteed u fidinaysaa somalilan maadaama waatidhiin way ka da-weyneed soomaaliya gacantii hore ee israacna somalilan baa fidisay imika dhowr iyo soddon imika soddon sanay ku dhowdahay inta somalilan xilligii ay ku dhawaaqday inay soomaaliya inteeda kale geesi uga go-day ama gooni uga go-day mar kale maadaama oo isbedello xoogan geeska afrika ka dhacayaan maadaama wadamo badan oo caalamka ahi isku imanayaan oo ay wadahadal iyo isafgarasho iyo midow cusub ay samaysanayaan somalilan suurtagal ma tahay inay intay mar kale ay ka go-do inay mar kale ay dib isugu noqdaan soomaaliya oo laysku yimaado oo waliba su-aal wanaagsan weeyaan markii la israacay wanaag iyo walaalnimo iyo ixtiraam baa la isku raacay dhibaatooyin baa dhacay oo dalkii kala jaray laba dal bay ahaayeen dalkii talyaaniga gumaysan jiray iyo dalkii ahaa maxmiyadda ingiriiska wanaag bay ku wada hadleen haddii wanaag soo noqdo oo hadalka la isku afgarto oo ixtiraam labada dhinacba ka yimaado maxaa ka horjooga inay wada hadlaan haddii dowlad ummaddu soo dooratay ay ka dhalato oo timaado oo gacmo wanaagsan soo fidiso oo walaalnimo oo daacadnimo ah somalilan waa diyaar somalilan maanta waa diyaar wankartaymaxaa lagu macnayn karaa waxaa lagu macnay ciddii aada la hadli lahayd ba ayaa anaga naga maqan eritrea iyo ethoopia markay wada hadlayeen laba dal oo laba dowladood bay ahaayeen oo hadalka iska dhagaystay annagii soomaaliya cidaan ula hadalnaba garanayno gobolkeenu la hadallaa yaa matala soomaaliya yaa afhayeen u wada ah yaa ka wada mas-uula dowladdhexeoofedaraalajirta inkastoo maamul goboleedyo tiro badani jiraan haddana dowlad dhexe oo ha timaado miiska kaalay meel ha laysugu yimaado ha la wada hadlo halkaasay wax ka dhalan karaan marka diyaar baanay waa joognaa waa fadhinaa dalka iyaga oo dhan mas-uul baanu ka nahay gacmo wanaagsan oo walaalnimo iyo jaarnimona waanu soo fidinaynaa diyaar kaama ku jirtaa markaa in mar dambe lasoo celiyo midowgii soomaaliya haddii laga arko taasi wax gacan uur ku jirto oo ilaah unbaa taa ka jawaabi kara haddii soomaali dowlad wanaagsan ay ka dhalato soomaaliya oo wanaagsan wax lala qabsan karaa dabcan laakiinse hadday tahay mid iyadiiba aan iska dhammaanayn ama dalkeediba aan gacanta ugu wada jirne shisheeya uu ilaalinayo dayaanu la hadalaa ma yunison baan la hadlaa la walaalowna ilaa yunison baa dalkii xukunta eh amason baan sheegayaa amason baanu la hadalaa la walaalownaa iyadiibaa wadanka xukunta eh wareysigaasi oo buuxa waxaad ka heli kartaan websiteena v o a somali com